korontaha buun daawadeel meel kastoo naga daawanaysaan waxaa la soo gaaray waqtigeenii soo jeedin jirnay barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan shaashadda tv ga caalamiga ee star tv toddobaadka barnaamijkeenna waxaa inoogu hayaa qodobo xiiso badan waxaa ka mid a liigaga qaaradda yurub kuwooda ugu xiisaha badan leh suuqa kala iibsiga waxa weli socota aruurinta qaadhaanka loogu doonayo khasaaraha loogu baadigoobayo ciyaartooygii lagu waayey diyaaraddii emil sanla kaasoo booliska faransiiska iyo ingiriisku ku dhawaaqeen in la joojiyo raadintiisa kadib saddex maalmood ay deydeyskiisa ku mashquulsanaayeen ciyaartooyo badan oo uu ku jiro halyeyga kubadda cagta amba boqorka kubadda cagta ayaa ku deeqay lacag si loo isticmaalo qarashka raadinta ciyaartooygan diyaaradda saarnaa oo la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay xilli ay ka soo duushay waddanka faransiiska oo ay ku socotay ingiriiska halkaasoo uu saala kaga biiri lahaa kooxda gartaaf city ee ka dhisan waddanka ingiriiska halkaasuu kaga soo biiray lacag dhan 15 milyan oo gini lacagta ilaa hadda la aruurinayo ayaa lagu sheegay qiyaasteedu inay tahay 200 milyan oo yuuro kaasoo ay ku bixiyeen ciyaartooyo ka ciyaara horyaalada premier leaga la liigaha iyo liigeega xidigahaasi oo mid mid ugu deeqay lacago kala duwan ayaa waxa ay u xusnaayeen sida tan lionel messi oo ciyaara kooxda barcelona andrew rebeti oo ciyaara kooxda psg sidoo kale ciyaartooyo fara badan ayaa iyaguna ku deeqay in sidii looga qayb qaadan lahaa ciyaartooygaasi ilaa hadda la la-yahay kooxda chelsea ayaa si dhaba wax u shaacisay lambarka maaliyadda oo xidhan doona weeraryahankeeda cusub ee kosala higuayin jamaahiirta blues ayaa si deg dega uga falceliyey iyagoo cabajo muujinaya chelsea ayaa go'aamisay in weeraryahanno cusub kala soo seexaato kadib markii ay kulamadii ugu dambeeyey boosaskaasi ay u adeegsanaysay eden hazard oo asal ahaan garab ka ciyaara xidigaha kooxda boosaska ugu qaabilsanaa ee morato ayaa waxa ugu fashilmeen inay muujiyeen waxaan blues lagu eedeeyey ku tiirsanayn kooxda reer london ayaa higwan u magacowday xidiga cusub ee xidhan doona lambarka 9aad mid bannaan iyo midkii uu morato uu go'aamiyey inuu hore ugu xidho laakiin jamaahiirta kooxda ayaa noqon doona walaac ku go'aamiyey maadaama oo hore ay lambaradaasi ugu fashilmeen xidiga waaweyn oo ay ka mid ahaayeen fernando torres falcao iyo ciyaaryahanno kale oo badan waxaan halkan ay ku xuseen qaar ka mid a faallooyinka ay jamaahiirta chelsea kaga falcelisay lambarka 9aad iyagoo oo ku diyaariyey waxa ay yidhaahdeen taageeraha koowaad lambarka 9aad waxa ugu dambeeya aynu u baahan nahay taageeraha labaadna waxaan rajaynayaa inuu higwan jibin karo lambarka siroga amba 9aalka ah oo rajo fiican aanu ku rajaynayno taageeraha saddexaad waxaanu rajaynaynaa inaanu xidhanno lambarka 9aad si aan si fiican oo aananu ugu fashilmin higwan ayaa ugu dambeyn ka mid noqday ciyaaryahanada kooxda blues kooxda kubadda cagta barcelona ayaa si dhabta ugu dhawaaqday inay la saxeixdeen gooldhaliyo hore ee kooxda real madrid uga soo ciyaari jiray kifan bris botan ee reegana ayaana hore u shaaciyey inuu barcelona ku soo jeedo kadib markii si lama filaana maamulka barcelona maanta go'aan ugu gaadheen inay la saxeixdaan kifan bris botan oo ka tirsanaa kooxaha horyaalka talyaaniga kifan bris botan ayaa hore uga soo ciyaaray liiga isbaanishka waxaana ku soo mateli jiray kooxaha real madrid iyo kooxa kale halka sidoo kale uu ka soo ciyaaray liiga talyaaniga oo haddana ugu soo biiray kooxda barcelona barsa ayaa shaacisay in kifin bris botan ay mar kale hore ugu soo qaadatay heshiis amaaha 6 bilood ee soo socda ah balse ay barcelona ay dooran karto inay 8 milyan si ramsi ugu bedeli karto amaada ay ku soo qaadatay qandaraaskiisa war saxaafadeed barcelona shaacisay heshiiska ay kula soo wareegtay kifin bris botan oo lagu daawacay shabakada ciyaaraha ee kooxda barcelona ayaa lagu yidhi kooxda kubadda cagta barcelona waxay isla gaadheen iyo kooxda reer talyaani waxay isla gaadheen heshiis amaaha oo ciyaartooyga kifin bris botan uga harsayay xilli ciyaareedkan 2018-2019 waxaa heshiiskan ku jira doorasho ah inay 8 milyan oo yuuro ah ku iibsan karaan dhinaca kale barcelona ayaa war saxaafadeedkan ay ku soo saartay waxay ku caddaysay waqtiga ay saxaafadda iyo jamaahiirta kooxda barcelona usoo bandhigi doonaan saxiixa kifin bris botan qoraalka ayaa lagu yidhi ciyaartooygan waxaa lasoo bandhigi doonaa 2020-ka oo halkaasi lagu soo bandhigi doono
garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona. Ciyaartoyga Reis Bene Alfalo Marata ayaa ku gudbay tijaabada caafimaadku u marayay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Morata ayaa ka soo wareegay kooxda Chelsea oo qalinkana ugu diigay heshiis 28 sanadood oo amaha. Labadan kooxood ayaa ku heshiiyay in ciyaartoygan uu ka mid ahaado taasoo baaritaanka caafimaad ee maanta uu maray ee magaalada Madrid uu si guul leh ugu baasay. Atletico Madrid oo ah naadigii caruurnimadiisii ka tirsanaa ka hor inta aanu Real Madrid u guurin ayaa hadal koobanay sheegay kadib baaritaanka caafimaad, waxaana sheegay in wax walba ay wanaagsanaan doonaan, ugana mahad celinaya dhammaan Atletico Madrid iyo maamulkeeda. Waxaanan jecelay uuri kooxdayda kubadda cagta ee Atletico Madrid aan hadda ku soo biiray, waxaanan u qaban doonaa wax badan. Waxa maalmihii u dambeeyay garoonka xawaadle ka socday koobka kooxaha heerka saddexaad. Ugu dambeeyay waxa isugu yimid laba kooxood, kooxda Bosnia iyo kooxda ku ciyaaraysay Danam. Waxaa garoonka xawaadle ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey koobka kooxaha heerka saddexaad, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xiriirkii gacanta ku hayay koobka. Alxamdulillah wasalaatu wasalaam calaa ashrafi alambiyaa iyo mursaliin sayidina maxamed calaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Hadda labaad waxaan u mahad celinayaa labada kooxood ee maanta finalka isugu yimi bisha ay maanta ilaatan tahay, labada kooxood ee DNB iyo kooxda Bosnia oo labada kooxoodba ay gol jannay yihiin. Waana afar kooxood buuna ka mid ahaa labadan kooxood ay ka soo hadheen, waxaana ka mid tahay dhiirigelinta garoonka xawaadle ee tartanka ka socda ee C-da iyo B-da iyo A-daba isugu jira. Aad baan aan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan yeenaan mahadda aan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ah ee Star TV iyo howlgallo wariyaasheeda qiimaha leh ee dhalinyarta iyaguna la garab taagan dhiirigelinta. Aad baan ka mahad celinaynaa. Kolay furitaankii hore way u furmay, maantana waa finalkii. Waxaan rajeynayaa labada kooxoodba insha allahu tacaala inay ciyaar wanaagsan ay soo bandhigi doonaan. Dadweynuhu ay anshaxa ilaaliyaana sidii hore looga bartayba, ayaad u ilaaliyaa nabadgelyada ciyaartoydana aanu aniga naftikoodana aanu ku dhiirigelinaynaa, iyadoo garoonkanu yahay garoonka keliya dee haddana tartamadu si joogta uga socdaan oo hore biid uga dhammaaday eedina iminka socday sidiina iminka afar kooxoodo hordhac ahaa. Waan doonnaa iminka in la bilaabo iyagaanaan kooxaana ugu bishaaraynayna in koobkii siidaha insha allahu tacaala dhaqso loo bilaabi doono, isdiiwaangelintiina la bilaabi doono. Aad baan ka mahad celinaynaa, ciyaartan bilaaban doonaa. Halka waxay la taagan maamulka Saciid oo tartanka maamulka ku jiray, sidoo kalena garsooraha weyn ee isaguna caalamiga ah ee Yuusuf oo nin ajaanib ah oo weliba Yuusuf Ugandiisa ayaa isaguna ciyaarta dhexdhexaadinaya oo had iyo jeerna kala qayb qaataan. Aad uga mahad celinaynaa, waqti ma haysano. Ku horeeya kabtanka kooxda Danab, maanta maadaama uu finalka amba halkii kama dambaysta ciyaarta aad taagantiin, maxaad rajaynaysaa? Horta ilaahay mahad iska leh halkaana keenay dee mar horaanta. Mar labaad kana doorta waxaan rajaynaynaa inaan dee soo bandhigno kubid noogala bartay amba kubid wanaagsan oo bilaa xanaaqada. Dee markaa horta kubidu waa barcad iyo birmadow dee, hadday horta kooxdan dee aan isla gorjanana hadday qaadanna waa koobkii dee xaafadii unbu tegaya, haddaan u qaadnana koobkii xaafadii unbu tegaya. Markaan waxaan rajaynayaa inshaa allah dhankayga guula inaan dee siro wacano bilaa xanaaqadana ku badino ay dee guul yar dhiirinaan badanna ay ku jirto. Billahi tawfiq. Sidoo kale hadda garabkayga midigi waxaa taagan kabtanka Bosnia, saad u aragtaa ciyaarta, maxaad rajaynaysaa maanta? Wallaahi waxaan u arkaa dee inaan maanta koobkan maanta isku yimina labada kooxood wax weyn xafada dhisan golchano, labada kooxoodna dee kooxdii qaadaaba waa kooxdii tegisun koobku tegiyo xaafadiidi. Maanta waa noo sharaftay haddii waa labadii kooxood xaafadda ugu sareysa ugu soo baxeen final day, taasaan ku faraxsanahay markastaniyo. Iyo kuwa dhigay koobka oo dee maanta iyaguna kasoo shaqeeyey deyn badan iyo sii wada amaadi, markaa iyaguna u mahad celinayaa, marka guul noo rajaynaya. ciyaarta kama dambaysta ee dhex maraysay kooxaha Bosnia iyo Danam oo labaduba ay ka wada dhisan yihiin caasimadda Hargeysa ayaa ugu dambeyn waxay isugu yimaadeen koobka kooxaha heerka saddexaad ee magaalada Hargeysa. Ciyaarta ayaa waxay ku bilaabatay weerar iyo weerar celis. Qaybta hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay natiijo waxba la'aana amba eber eber. Qaybtii dambe ciyaarta markii la isku soo noqday daqiiqadii 24-aad waxaa gool la timi kooxda Danab oo u dhaliyay ciyaaryahankooda Cabdirasaaq Sidaani oo lambarka 8-aad u gashta kooxdiisa. Kooxda Bosnia ayaa iyaduna dib u soo kacday oo la timi goolkeeda barbaraha, iyadoo goolkaasi uu saxeexay ciyaaryahankooda Amin Axmed oo lambarka 19 gashda, waxaana kooxdiisa ugu soo galay bedel uu sameeyey macalinka kooxdaasi Xamse Shulaac
guud ahaan ba ciyaartu waxay ku soo dhamaatay gool iyo gool ay labada kooxood isla mari waayeen ugu dambeyn waxa la dhigay halkaasi gool kulaadiyo kooxda Bosnia ayaa sidaasi si kastaba ahaatee kooxda Bosnia ayaa 3-1 uga badisay kooxda Danam iyadoo kooxda Bosnia ay ku guuleysatay koobkii kooxaha heerka 3-aad ee garoonka xawaadle ka soo dawdayaal waxa intaasii noogu soo afmeermay barnaamijkeena ciyaaraha waxaan isoo jeedinayaa anigoo ah Cawil Muuse Xasan iyo halwadeenadii kale ee igala qayb qaatay tigina sidaasiyo nabadgelyo.